waa maalin cusub ayna u bilaabanayso nolol ka micno iyo waxtar badan tan maalmo ka hor ay u soo joogeen labadan dhallinyaro. Midba kan kale sheekadiisu waa ay ka xanuun badan tahay, waxayna u soo joogeen dil, dhac iyo jirdil. Waana shakhsiyaadka keliya ee kuu sheegi kara dhibaatada tahriibku leeyahay si aad uga baaqsato. maalin kasta rurt waana lagaraaci jiray, waxaan la weydiin jiray lacagaha bixiya, qofkii haysanaya qof aan awoodinba. sanadkii 2016 bilowgiisa ayuu ka baxay waddanka si uu u gaaro qaaradda Yurub isagoo aaminsanaa inuu helayo mustaqbal wanaagsan. laakiin runtu taasi waa ay ka duwanayd. waxa uu u gacan galay koox ka ganacsata tahriibayaasha, halkaasi oo lacag ka badan $10,000 oo qoyskiisa si silac ah ay ku heleen looga qaatay. markaa jirdilku waxa weeye qofkii bilaadanka markaanti beerka intii lagu jiifiyo dharka lagaa siibo oo biyo lagu shubo ayaa waxa lagu garaacaya si maxaa kagalaya. mid labo, magaafu waxay isticmaalaan maskaxya dadkan aan isticmaalan maysan isticmaalaan siduu qofkii bilaadankana u cararinba waxay ka garaacaan lugahaya dhabarka laga garaacaaba. qofkii bilaadanka adduunyada waxa ugu dhan waa gaajo. qofka haddii halkan wax la siiyo awooddii aad ku dagaalami lahayd jirkaaga dhan waa daciifaya, ma dagaalami kartid. xitaa cabdikariin oo hargeysa ka safray 2015 sheekadiisu waa mid aad u xanuun badan. wuxuu goobjoog u ahaa saaxiibadiis oo hortiisa lagu dilay, dumar ay wada safreen oo la kufsaday, iyo isaga oo xitaa nabarro ay ka soo gaareen feeraha oo bir lagala dhacay intii wada hadalka lacag bixinta madax furashada ay socotay. waxay noo geysteen dhib iyo rafaad aan lasoo koobi karin. aniga maalin maalmaha ka mid a waxa igu dhacday waan suuxay gabadh allahu naxariistay. gabadhaas hadda way dhimatay, shil baabuur bayna ku dhimatay oo maalin dhow tool ka dhacay magaalada Banwalid. gabadha ilaahay naxariistay kaafiya la odhan jiray, gabadhaas ayaa adisabaan iska raacnay, ayaa tidhi war wiilkan iyo carabigan u taqaano war wiilka waxaa loo qabto, wiilka waxaa loo qabto, way ku qaylisay iyada intay horta dhirbaaxo intay dhirbaaxo ku dhufteen ay dib u dhacday. ayaa aniga anu waan maqlayaa carabiga, anu waan aqaanaa waan fahmayaa. wuu soo dul istaagay baastooladii korkayga inta ku cabaystay ayuu afkiisaa baastooladii iga geliyay. wallaahi qasaman billaah ilaahay baan ku dhaartay afka intiisaa iga geliyay ayuu yidhi khallihi yamuut khallihi yamuut, ayuu saddex jeer ku celiyey, saddex jeer ayuu ku celiyey weliba khallihi yamuut khallihi yamuut khallihi yamuut, hadhintee dhaaf hadhintee dhaaf hadhintee dhaaf. xaruntan waxa ay hoy u noqon doontaa lixda bil ee soo socota dhallinyarada Soomaaliyeed ee dib looga soo celinayo waddanka Liibiya, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan la kulmay. kooxda halkan ka shaqeynaysa waxay isku dayaysaa inay dhibaatooyinkii maadhooyinkii soo gaaray dhallinyaradan Soomaaliyeed ay ka meeraan, iyagoo weliba la garab taagan adeegyo caafimaad, waxbarasho iyo sidoo kale dowladda u ballan qaaday inay fursado shaqo u abuuri doonto. kani waa aabaha lix caruur ah. inkasta oo uusan isagu u gacangelin magafi, haddana 12 sano oo uu Liibiya ku noolaa isaga iyo qoyskiisu waxaa dhibaato gaarsiiyey koox burcad ah oo Tripoli ku sugan, kuwaas oo xitaa isaga madaxa waxyeelo ka gaarsiiyey, xaaskiisana ka qafaashay si madax furasho uu u bixiyo. laba mara midi laygu dhuftay maskaxdan, tan qori waa lagaga dhuftay oo 4 meel ka jabsan tahay meeshaana arkaysid. middeeda lamaad islaantiida sida oo kale 5 bilood way xirneed oo xataa iyada dhabarka iyo xundhurta wax ka gaareen. munasar maxamed cabdi, universal tv, muqdisho.